tabinteena iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta meel walba aad joogtaanna waxaan idin leenahay afur wanaagsan kul caam waantum bikhayr ramadaan mubaarak qodobada xiisaha badan ee tabinteenna aad kaga bogan doontaan waa liverpool oo usoo yeeray war qaracan leh islamarkaana aan qurux badnayn warkan ayaa noqonaya mid ka mida wararka ugu markaa naxdinta badnaa ee reer liverpool sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo qaadan doonaa kooxda kubadda cagta ee blues chelsea sidoo kale waxaan ka warrami doonaa Gunners Arsenal oo iyaduna waqti aan siin doono iyo waliba kooxda kubadda cagta Barcelona oo iyaduna xogo gaar ah markaas aan idinkaga hayo oo aan eegi doono sidoo kale Atletico kama marna tabinteena iyo waliba umuuro kale ku saabsan dunida kubadda cagta soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan channelka subscribe saaro sii share gare muuqaalka like ku dhiirigeli daawade aad baad u mahadsan tahay aanu ku bilownin ninkan aad daawanaysaan aad la socotaan waxaa la yidhaahdaa Julian Alvarez marka la eego dhowaan ayuu ku biiray kooxda kubadda cagta Atleticanku ama dadka taageera Atletico waxay ku leeyihiin ninkan mustawigiisu waa u liitaa way ka jajaban tahay xaalkiisu ma qurux badna Barcelona uu rabaa meel kale inuu aado rabaa mustawaha kooxdu waa la qabsan laayay mustawaha kooxdu aniga waxaan qabaa inuu qalad ku qaatay in uu qaato go'aan kooxda kubadda cagta ee Atletico inuu aado waana ku soobeynaya waa laga yaabaa dee Atletico nacayb baata waxba iska dhihi kartaa laakiin sababta kugu soobeynaya waxa waaye ninkan wuxuu ka tegey koox leh falsafad iyo qabaareed qurux badan koox kubad ciyaaraysa koox laga baqayo kubad wanaagsan oo falsafadeedu unbelievable ay tahay laakiin marka uu isagu aado meel aan waxba ka jirin oo qaab ciyaareed aan markaa ka jirin oo Atletico la yidhaahdo oo markaa askartiisa ay joogaan oo ninkan lugtiisa ama la yidhaahdo hadduu ku dhaafay lugtiisiisa ku dhaafin nin saas oo saaxiibo aan nahay baa jiri wuxuu ku leeyahay waryahay ninka hadduu ku dhaafo lugtiisiisa ku dhaafin saasoo kale bay Atletico iyadu u dhaqmaysaa oo dil iyo marka maanta oo dhan jug bay ku jirtaa marka meel sidaas ninkan wuxuu rabaa kubad qurux badan oo loo keenayo loo soo shaqeynayo afkoona goosha laakiin ninkan waa hadduu markaasi helo koox xitaa PSG hadduu tago وبعدين waxaan qabaa rikoorada Mbappe uu burburin karayo marka nadiif kubadda cagta ee PSG xataa hadduu tago wax wanaagsan buu samayn karaa bedelkeeda Atletico marka waan sugi doonaa warqolihii kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa leeyahay Chelsea garbaha ay haysato saxiixda ay haysato waa laga yaabay haddana naadigu waxba ma samayn karto duruuf adag baa haysata xaaladday ku jiraan shaki weyn baa laga gelinaya ma garan kartidba waxaa leedahay dadkan intee u socdaan nadiif kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay hadda markaasi iyadoo haystaa xidiga badan oo daayira ah waliba sanado badan heshiisyadoodu iyagu ay yihiin oo hadda mid dhawaan ahayn Chelsea 250 milyan ayaa markaasi la tilmaamayaa inay diyaar u tahay inay ka samayso saxiixadeeda Jimmy Gittinis oo la keenay hadda ayaa diyaar u ah leeyahay in la iibiyo Delap ayaa la iibin doonaa xidiga markaasi Garnacho ayaa isaguna sidoo kale wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan in suuqa kale iibsiga la dhihi doono waa la iibinaya sidoo kale ragga la iibinayo waxa kamid ah Badishel waxa la iibin doonaa Tosin sidoo kale Chalobah iyo Fofana intuba waxa leeyahay 250 milyan laga rabaa lacagtan in laga sameeyo marka ma sahlana lacagta Chalobah kadibadu ka soo baxay Tosin sidoo kale waa lacag badan kuma soo bixin sidoo kale Badishel waa 25 milyan ku baxday Fofana almost lacag aad u culus baa ku baxday markaad ku dartid Delap 34 milyan 45 milyan Garnacho iyo 9 milyan aniga waa u sheegay Garnacho waxaan yiri wuxuu Manchester United oo aan la xisaabinayn oo Lucas Shaw 10 sano iska joogay uu ka qabsan waayay kama qabsan karo kubad xumadiisa wuxuu ku darsaday asluub xumo wax laacib weyn isagu markaa noqon kara wuxuu leeyahay xirfadu leeyahay daarto yaabaysa afrood waxay ahayd Real Madrid inuu isagu ciyaaro maanta iyo Barcelona iyo kuwa kale markuu ku leeyahay marka muxuu ahaa maanta oo dhan laakiin bila akhlaaq waaye markaad fiirisaa waana laacib kubadda cagta wafiiri waxaa la yidhaahdaa hibo ilaahay ku siiyey hibadaada keliya kuma filan inaa heerkaas aad rabtay aad gaartid sababtaan ku sheegaya waxaa jira laacib Cristiano Ronaldo la yidhaahdo iyo Wayne Rooney laacib la yidhaahdo Ronaldo hibo ilaahay siiyey Rooneyna hibo ilaahay siiyey mid kastaba hibo leeyahay laakiin ninna wuxuu doortay habeenkii inuu caweeyo oo kalaabada iyo meelaha taga habeenkii u dhunto
nina wuxuu doontay habeenkii waqti hore inuu seexdo oo maalintii birta iyo jiimka waqti hore uu isagu yimaado si caafimaadkiisa uga taxadaro cunto caafimaad lana cuno habeenkiina hurdo si maaragtay biritoole uu u noqdo taasi dadaalka waxay keentay kiristiyaanada aad arkaysaan dadaalkii Wayne Rooneyna wuxuu keenay inaad aragtaa wejigiisa siduu maanta u yahay heerka kubadda cagta ka maray marka waxa waa lagu kala tagay taa marka la eego marka waxa ninkan muuhibad uu leeyahay laakiin hibadiisa kuma filna ninka garnaajo leeyahay sababtoo dadaal bay u baahan tahay runtii markaasi war ninkii Courtois warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in uu isagu milkiyay nadigan markaasi warkii ugu dambeeyay Fabrizio ayaa xaqiijiyay ninkan isagu in here we go leeyahay isla markaana nadigaas uu markaasi owner u noqonaya nadiga la yiraahdo Lemonade FC maalgashi buu ku sameeyaa adduunka waxa waaye maalgashi buu noqday lacagtadeedan barkanaya bangiga dhiganaya ma jirto bangiga waa ku shaqaysanaya adiga ku shaqayso bangiga intuu ku shaqaysan lahaa marka Arsenal waxay leedahay annagu waxaaba na diloodayba marka Hinkaabi joogo marba adiga fuusto nin bay u riixay Arteta la marka xaalku ka xumaado maarag wuxuu rabaa fuustada meel la geeyo meel la geeyo laaya marka Hinkaabi lagu riixay rekoorkan Hinkaabi wuxuu leeyahay 1.7 ayaa marka laga dhaliyaa bergeemkii marka la goolasha laga dhaliyo yani ninkan win percentagekiis waxa lagu tilmaamay 57%kiiba 57%kiiba ayaa win percentage lagu sheegay halka win ratekiisa lagu sheegay marka uu isagu ciyaarayo Ricardo Colivori oo shalaytol ay ku eedeynayeen warbaahinta Arsenal ninka dhaawacay inuu yahay uusan ciyaari karin 70% marka marba idinka xiddig ku riixa fuustada marka idinka galab idinka tahay marka ma joogsanaysaan dad joogsanayo ama idin Arsenal sidoo kale waxa si rasmi ah u soo bandhigtay wiilkii Bukayo Saka ahaa heshiis wali baa la siiyay ninkan sanado kale ayuu soo ku sii qaadan doonaa Gunners Arsenal waana heshiiskiisu rasmiyan waa long term baa laga hadlayaa 5 years ayuu soo qalin ku duugaya almost waa de haduu sanad kadib ka tagana la yaabin de meeshu caalku wax qurux badan lagama soo sheegayo marka waan sugi doonaa wararkii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal markaan ka tagno Liverpool waxa la leeyahay Liverpool wax qurux badan kama soo baxayo Adnison ayaa su'aal laga weydiiyay ninkii ahaa Isaac isagu inuu ciyaari karo dhawaan waxa uu yiri nasiib darran dareemayna anaga maxaa yeelay ninka Isaac mustawa wanaagsan isagu ma soo bandhigin xiliyaareedkan wixiisi ugu fiicnaan ma arag laakiin xiliyaareedka dambe sugi doona almost xiliyaareedkiisa soo dhamaaday baa laga hadlay Isaac markaas marka umurta haday wanaagsanaato wuxuu yiri xiliyaareedka saan qorsheynayna kan dambe ayaan rajaynayna wax wanaagsan inuu soo bandhigo marka ninkaas baa lagu soo warramaya wararkii ugu dambeeyay hadii aanu eegno kooxda kubadda cagta Barcelona taageerayaashu waxay dalbanayaan ninkii ahaa Rafinha in loo dhiibo penaltiyada halkii loo dhiibi lahaa nin la yiraahdo Lamine Yamal ninka 14 penalty buu tuuray waayihiisa kubadda cagta ka soo bilaabo Faransiiska nadiga Leeds iyo nadiga Barcelona marka 14 penaltigiisa dhanba wax uu lumiyay malaha 14 gool wada dhaliyay marka ninkan hal loo dhiibo nin daacada oo baahan oo aan wax uu ka naxay jirin oo shaqadiisa daacad u ah ayaa meel gaari kara baa leeyahay marka cunugaas meesha ku dhashay oo alxafaaya wax badan uu sameeyay malaha baa leeyahay Lamine marka kan hal loo dhiibo taas bay leeyihiin marka reer Barcelona waan sugi doonaa war Barcelona war farxad leh u soo yeeray waxa leeyahay Barcelona waxa la tilmaamayaa in la siin karayo ogolaanshaha 14,000 oo dheeraad yani C1 bay rabaan fadhiyada C1 waxay qorsheynayaan markay dhanka waqooyi la fariisto kuraasta in loo ogolaan doono waliba xitaa waxa leeyahay 14,000 oo kursi Janis bay noqonaysaa marka inaad heshaan taageerayaashu bisha Mars ayaan heli doonaa reer Barcelona marka waa ka Lilian Thuram ayaa weeraray Jose Mourinho markii Jose Mourinho uu ka shakiyay ninkii Vinicius Junior ahaa in la cunsuriyay wariyaa wuxuu yiri war ma ku sheega soo taadigu bini aadan tahay maxay tahay aqligaaga iyo maskaxdaada nin bini aadan u eg oo kale uma dhaqmaysid Mourinho wuxuu yiri adigu dacwin madow waa la soo shaqaysay laakiin inuusan marka laacib kale cunsuriyad sameeynin oo Vinicius aan la cunsuriyeenin maxaad ku cadeyn kartaa say u leedahay buu yiri adigu waa weer buu ku qaaday wuxuu yiri nin wax gal ama tido baba buu ka dhigay baba uu daaray markaas Arsenal kulmadii ugu dambeeyay dhibco badan bay lumisay saddex naadi ayaa ugu dhibco lumis badan sida u dhashay sanadka 2016 naadi Crystal Palace dhibcood bay lumisay
naadiga West Ham oo heerka labaad u socoto waad ogtihiinoo sideed bay lumisay marka kooxda kubadda cagta Arsenal 7 dhibcood bay lumisay sanadka sida u dhashay marka Arsenal horyal rabta ay leeyihiin marka aniga dad saan galab u ay leeyihiin horyal bay rabaan no horyal anigu ma arkayo waa shubeen kun waa ku daayeen marka aad baan saddeed daawadayaal channel subscribe saaro si share garee saaxiibadeen la wadaag meel kasta oo joogtaan nabadino